another one. Another one. Another one. Say you a good girl. Make me believe it. Don't wanna hear it. I wanna see it. See how. Rewind. When we rewind, it feels so nice. We time. You, I know how to make me feel right. I can't help how. Had this sweet talk. I'm already. This is good. barnaamijkan waxaan ugu talagalnay inaan ugu caawiyaan youtuberada ugu qalbiga wanaagsan soomaalida maanta, kuwaasoo kala ah ugu horeyn arimaheena Asad Hagio iyo Dirisle Abdi, Nuuradiin iyo gabadha quruxda badan ee xaaskiisa Atariisho. Marka waxaan rajaynayaa inaan helno shout-out everyone. Waxaan ka codsanaynaa like, subscribe iyo share inuu yiraahdo si aan dhiirigelin ugu helno. Man, what's up, man? Are you single? Yeah, I'm single. Yeah. Assalamu alaikum. Anyway, I'm MAISA. Assalamu alaikum. Anyway, PLAYKO. Maanta aanu xasinaa challenge. San waxaa diga youtuber hadda aan ku sheekinaynaa Asad Hagio, Atariisho Badiyo, Dirisle Abdi, Nuuradiin. Assalaamu calaykum daawasho wacan dhammaantiin. Waxaan rajaynayaa inaad share iyo subscribe iyo like aad saastaan videogan. Maanta waxaan sameynaynaa challenge yar oo macmacaan ah aniga iyo gabdhahayga, iyo waxaan kaloo rabnaa oo aan rajaynaynaa inaan ka helno shout-out youtuberyaasha ugu waaweyn Soomaaliya uguna qalbiga wanaagsan oo kala ah Atariisho Badiyo iyo Nuuradiin, Arimaheena iyo Dirisle Abdi iyo Asad Hagio. Welcome dhammaantiin daawasho wacan. MAISA iyo BUREEQA, su'aalaha idin weydiinaa. Okay. Hawiye ma tihiin? Maya. Isaaq ma tihiin? Maya. Daarood ma tihiin? Maya. Raxawiin ma tihiin? Maya. Gibil cad ma tihiin? May. Jirar weyne ma tihiin? May. Ee hadda waa yeye tihiinhe. Soomaali. Waxaan rajaynayaa Soomaalida dhammaan subscribe, like iyo sheer inay nasiyaan iyo shaaro wax walbaba. Waa mahadsantihiin. Yeah, man, what's up, man? Are you single? Yeah, I'm single. Yeah. Hata challenge opera nana makakatina inas ko herenina. Nacnacno iyo kaasaa ay qaadanaysaa waxay dooratay qaadanay, laakiin waa inay indhaha xirataa marka ugu horeyso. Okay, go. Waa qaadan kartaa marka? Yaa loo sheegin mid kartaa qaadato? Wow, gabadheeda loo feheshay. Waa Asad Hagio, waa jecel uu ka sameysay asiga dhan buqatar waayo. Wow. Wow, Arimaheena. Okay, indhaha inaad xiratid waaye markaa qaadato. Nana sharbala xataa uu ku jiraa ka hor. Yaa badana. Hey, indhaha xiro.
Okay, inta waa qaadan kartaa marka nasiibkaaga midka heshid. Wow, shukulaata heshay, shukulaata yara heshay oo gududan, maasha Allah. Okay, waa maasan tahay. Hadda bureeqa oo ay bureeqa tigeeda waa hadda. Naa hele inta loo dhigana. Okay, ma digo. Ay, bureeqa heli doonta ayadana. Paisto. Oh, kibedel, bedel heshay bureeqa. Okay, nana shukulaatada arimaheena waa laga bedeshay. Okay, hadda maaysa wax la'aan ay noqotay. Ciyaartu way socotaa. Ayay. Wow, Nuuradiin keyela heshay. Hay, waa kana indhaha xirinaysa markaas. Aye? Nuuradiin, Nuuradiin keyela heshay. Okay. Waxay ka qaadataa arkeena. Wow. Strawberry heshay. Okay, nana macaan ah waaye, fruit aad u macaan heshay. Okay. Bureeqa waa hadartan. Basal! Yeah! Basal is een basal is een basal. Je basal is een CEO. Dan zie je dat basal is. Oké. Oké, hadda maïsa is een gare, maïsa is een gare, bureeqa is een gare. Oké. Yeah! Yes! Waar kan maïsa zien? Ik heb het niet gedaan. Ayoy! Lee! Oh, orange is een gare. Wow! Orange heshay, xabad orange heshay. Wow. Okay, orange heshay gabadhiida. Masha Allah. Okay. Hadda bureeqa waaye. Bureeqa adiga waa waqtigaaga marka adigana. Ay, iskuul leeyahay. Kuriini, basal meeli, bas. Wow, orange heshay idan waa la mid. Okay. Orange heshay idan la mid waaye. Ay. Yang boleh sedar ada mereka wahat datang, wasalah bahagia wasalah, naik syukur aduh, wow, wah kasar tu mereka wahum masih hilir, aku puma, masih tu wahum masih hilir, masa sahaja Dirisle Abdi, hari mah, malah Dirisle Abdi ya sih, hari indah ini akhirat dua ya, wahina indah akhirat, indah ini akhirat dua, okay, mereka wahade sahayak tan wakatan tak bersorak ke kulit kita. Okay, iyadan waxay ka heshay diris la meeshiisa sharib ah oo ka soo baxay nin sharib ah oo ka soo baxay. Okay, tuuti camal. Ay kanaba. Aadi maaha. Okay, markay yaraadayso xasuusatay ay tuutiga dhuqi jirtay oo bambaris tii loo xiri jiray xasuusatay. Waa ka xumahay. Okay. Maano hay leedahay. Okay. Buraqa hada buraqa ma heli doontaa? Tomaati heshay. Okay, nayna heshay xabad yaanyo heshay. Okay, waa yaa dhigta vitamina ku jiro. Oh, Atariisho Badiyo, Masha Allah, waa mar ugu horeysay. Atariisho Badiyo, gabadha qurux badan ayaa heshay, Masha Allah. Nuuradiin xaaskiisa heshay. Booskeeda. Nuuradiin xaaskiisa booskeeda ka heshay. Okay, Atariisho, maxay ka heli doontaa? Manana macaan heli doontaa? Mise, okay, inaan ku dhaweyno waa kaamirada, maxay heshay? Maxay heshay? Wow, iyadana nana fiican heshay. Okay, tuuti heshay, tuuti nana heshay. Okay, nana aad macaan waaye. Iyo yar ay xusuusanay iyadana. Yaraanteeda iyadana soo xusuusan doontaa. Okay, hadda yaani bir hal loo sita. Sita. Saddex nana heshay, saddex mar heshay nana. Okay, iyadana xabad shukulaato weyn ku guuleysanaysa. Okay. Thank you. Thank you ina dhahdiidu Atariisho ku heshay nana aad shukulaatadaas weyn. Thank you Atariisho ina dhahdiidu hadda. Wow, masha Allah, masha Allah, masha Allah. Okay, give us mother head up for your shabbat, guys. Mehili in my hand. Aye. Okay. Oh, look here, she. Aye, kado, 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 kado. Normal way. Kado, kado, kado. Aye, bura,
حقو رجبال سيا وحفي عنو هيش مرد حايل دلتا هاي قصارين هاي قصارين كابجي في تبين عبو جولة إساق حتاو في عاني هاي زيرو ومو نقالين دلتا طوماتي هاي هاي لا واحد يعني لا واحد يعني هاي شيء واحد حمى هاي توماتو توماتو